waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dunidaba maanta inaan u bayaanino dhacday 8 Maarso, kana dhacday badweynta ama marinbiyuudka Soomaaliyeed inta u dhaxaysa Xaafuun iyo Eyl. Dhacdadaas oo ku saabsanayd doon 8 kotorobaan oo uu waday naaqwada Yemeniya iyo 3 qof oo Soomaali ah oo doontaas waday kotorobaanka Maanduuriya ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday Maanduuriye, waxayna ka soo gudubtay inta u dhaxaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey. waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha Puliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u cadeynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcad badeed ah sida ay qorayaan ama cadeynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya 2 sano lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhaahdo burcad badeed, marinbiyuudka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaanaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed wacyigelinta ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliisku iskaashanaya wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda 2 sano u dambeeyey. waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqeyso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku ag teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyuudka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhaahdo burcad badeed. waxaanu xaqiijinayaa beesha caalamka dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in maanta aan u cadeynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcad badeed ah oo ay tahay nabad. meel walbana dhacday iyo kiis waa ka dhaca, kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha dabagalkoodii warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. waxaana uga digaya doomaha kotorobaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda kala duwan, haday ahaayeen Puliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaan rabaa bayaanka inaan ku cadeeyo, aan ku adkeeyo carabka inaysan Soomaaliya ka jirin ay ka nabad gashay wax burcad badeed la yiraahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qaybahooda kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyuudka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada ku maraan. waa mahadsantihiin. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha.